وتلك الرئيس إما قال دبور ما وحى عليك قفصه من مناسبته صار له سوء قسمي أقول له قصر دوينه يحس كم معلن صدر يرد عدون كا وحنا مناسبة دني سوق بنقابية سمر كاسين سوء قسمي مسؤولين تحرن تشق أبور كأن يرت مقال دبور ما بور ما جاب سنتر حرن تني أو يدوين تبدن سوء صار صدر ير هاي استحف ده كلا دوين إيش قضى سمر كاسين أور هذه سيدي على نية تني شق أهري لعين ونفض سق أبوك وفضد إلني yaradu ay shaqo gali laayeen munaasibadani ayaa waxay ahayd mid lagu xusay maalinta xuska dhalinyarada adduunka waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada dhalinyarada ka jira magaalada Borama waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ururada Sacro Outer Youth Frontiers Somio Sayo Abad Academy Sosofa iyo sidoo kale waxay ayaguna munaasibadaasi ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Borama waxaana munaasibadani ugu horeyn hadal ka soo jeediyay samakaasna dafuray mas'uuliyiin ku hadlay afka xarunta Borama Job Center waxaana yiraahdeen ka Borama Job Center ahaan hadii aan wax yar ka ilaahdo Borama Job Center waxay ka shaqeysaa mashruuc la yiraahdo Work in Progress oo ka jira ama ka socda saddex wadan waa Somaliland iyo Masar Egypt iyo Nigeria marka anagu Somaliland hanbaan waxaan kala shaqeynaa August Phone iyo IOM mashruucaasi Work in Progress oo dhalinyarada lagu siiyo fursad iyo horumarin iyo in fikradaha kala tijaabiyo waxa kale oo Borama Job Center aad inta badan ku barateen wax xirfadaha maalinka dhalinyarada adduunka oo ay 12ka bisha 8aad sanad kasta hal mar la qabto sanadkii hore ciwaanku wuxuu ahaa Youth Building Peace sanadkana waa safe space for youth oo macnaheedu noqonayso in dhalinyarada fursad la siiyo chance ay isku muujiyaan ka Borama Job Center ahaan anagu qaybta waxaan ka qaadanaa qayb lixaad leh tusaale ahaan dhalinyarada waxaan siinaa hoolal ay barnaamijyadooda ku qabsadaan si firiya dhalinyarada waxaan siinaa mararka qaar meelo ay ku shiraan waxaasiba waa fursad siin dhalinyarada hadaanu nahay Borama Youth Job Center oo organization ka wada uu yahay susda aan dhalinyarada chance u siino sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay ururada dhalinyarada ee maxalliga ee ka soo qayb galay munaasabadan lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka waxaana ay yiraahdeen ururka ama Job Center oo barnaamijkan isku keen yeelay iyo idinka ayaa iyo anigu aan mahadsanahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee qiimaha leh ee sharafta leh ee bulshadiinu uga soo dhex muuqateen waxaan leenahay hore u sii socda amalkeena camal yar maaha laba shay oo isku darta ayaa wax weyn keena sida aad waxyaalo badan hore u qabateen waan ku bogaadinaynaa runtii urur fara badan halkan jooga kuwa fara badan oo wax qabtay kuwa soo socda wax qaban doona kuwa inaga maqan oo wax qabtay dhamaanteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay in garab galo waxay mahadii u sugnatay ila allah oo sugan keenay halkan waxa mahad labadahan u cilinaya Job Center iyo maamulkeega iyo shaqaaleega waxaan mahad saddexaad u cilinaya walaalaga qaaliga ee dhalinyarta iyo ururada waxaan ka soo magacaygu waa Mowlid Xasan Jaamac waxaan ka socdaa ururka Sayo oo loo soo gaabiyay Somaliland Advancement Youth salaanka bacdi magacaygu waa Faarax Saleeban Faarax ee kana tirsan ururka Siido waxaan jecel lahay inay bulshada urur kasta oo gobolka aasaasan ama caasimad ka aasaasan ama deegaan ka aasaasan ama gobolka aasaasan inuu fahmo in ujeedada volunteerismku waxa mahad labaad leh walaalaha qaaliga soo qaba qaabiyay munaasabadan qaaliga ah dhalinyarta qaaliga loo qabanayo waa Mursal Ismaan ka socda urur kasta koofa ahna gudoomiyaha urur kasta koofa waxa jira hooyo leh arur ayna awoosin hablaleen iskuulka awoodi waayaan sokofa waxay rabtaa waxana nib balan qaadayaanana wasaaradda waxbarashada tacliinta sare anoo la kaashanayna in hablahaas iyo waalidintaas in ka kafaalo qaadno wasaaradda waxbarashada waxaan horta aad iyo aad ugu mahadcelinaya akadeemiyada cilmiga iyo aqoonta runaantii ku sifowday in ma garanaysaa in la hormariyo dhalinyarada oo barnaamijkan aad ka quruxda badan caawin ugu qabatay xafladan qiimaha iyo qadarinta mudan aynu joogno
ayaan aad ugu mahadcelinayaa. Waa xarunta job centerka oo runaantii aad inooga caawisa, xiriir dhowna aan la leenahay. Waxaan ka socdaa anigu ururka Somiyo. Kolay fikirka ugu weyn aan ka midaysanahay ayaa ah in la horumariyo waddankeena oo aanu ka qayb qaadano horumarinta waddanka. Ummad kasta waxaa horumariyay sida barnaamijkani ku suntan yahay dhalinyaradeeda. Kolay madashan cidii soo abaabushay dabarkayga ka muuqataa Buurmiyo job center. Waanu mahad celinaynaa kulanka quruxda badan leh ee dhalinyartii gobolka Awdal ay isku keentay. Abid Academy baan ka socdaa ama xubin Abid Academy ka tirsan baan ahay. Madasha inta dimiday inta soo abaabushay waanu mahad celinayaa bulshada waxaan leeyahay libaax baa idinkiisu ku yiri aabo sidee loo ugaarsadaa. Markaas buu libaax intu qabtay ilmihiisii buu ku yiri aabo waa taasoo la adkeeyay. Bulshadana waxaan leeyahay intan Abid qabato la adkeeyay uu weeyaa horumarka la sheego waad maasantii si kastaba ha ahaatee munaasabadani ayaa ahayd mid si maqaam sare loo soo agaasimay. Markaasina ay ka muuqatay dhalinyarada sida ay uga go'an tahay inay u istaagaan maalinta xuska dhalinyarada adduunka. Waxaana xusid mudan in magaalada Buurama ay ka buuxaan dhalinyaro kala duwan oo ka soo baxay jaamacadaha, kuwaasi oo inta badan ka qaata xarunta shaqo abuurka ee dhalinyarada ee magaalada Buurama, khibrado ay ku kordhinayaan xirfadaha ay u baahan tahay aqoontoodu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurama.